Tao ba namin ma... Alaga pa, isa na yaktep sa nasyehen. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noqdo muwaadin Soomaali oo iska dhiga bo baasaboorkii Mareykan. Flow saaxiibka ayaa tahay adigoo aad iyo aad u buuran dadka inay ku cayuumaan ay isku dayayaan balse lagama yaabo inay ku cayuumaan adigu waxaa tahay qof aad iyo aad u fiican buflo kale yaa xamarka heli kar allo buflo kale yaa heli kar buflo nin adoo kale ee xamar ma joog dadkan oo xamar joog Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalaam baad ma sameelo badunka ka joogtaan salaan kadib. Welcome back with another video. Maanta ma ka hadli doono TikTok. Maanta ma ka hadli doono waxyaab kale. Waxa ka hadli doono arrimo xasaasi ah. Aad oo faraxsanahay, waxaan aad u faraxsanahay markii hore waxaan hambalyo leeyahay. Hambalyo mudan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama aan noqotay muwaadin Soomaaliyeed. Maanta cunug yar dhashay camal ah muwaadin Soomaali tan ka hambalyeena waxa ka hadli doona arrimo kala xasaasi ah oo magnaha sababta ku kaleeftay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noqdo muwaadin Soomaali oo iska dhiga bo baasaboorkii Mareykan baasaboorkii gumeysiga baasaboorkii maxaa ku dhahay oo qabyaalada watay markii hore soo dhawaada asxaabta Musharraf Mukarram Muciza waxa ka hadli doona sababta ku kaleeftay madaxweynaheena sharafta badan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sababta uu isaga tagay ama uu ka tanaasulay baasaboorka Soomaaliya sababta kaliya uu tanaasulay wax yar maaha waa wax aad u weyn wuxuu jeclaystay waxyaabo badan oo waddanka bedelo waxa waa sababta keentay inuu baasaboorka Soomaali qaato diplomatic ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku kaleeftay baasaboor ajnabi ah oo Mareykan ah inuu ka tago waxa waaye wuxuu jecel yahay waddankeena horumar ka taliyo wuxuu rabaa waxyaabo badan inuu soo kordhiyo sababtaasna waxaan ka hadli doonaa insha Allah waxa laga faa'iideysanayaa qayb sanaashahan soo ay tahay sababta kaliya maanta ku kaleeftay inuu diplomatic Soomaali qaato baasaboor Soomaali madan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka mid ah maanta isagoo dadka qaar waxaa la yaabanaa dadka qaar tahriib ay u galaan dadka qaar dhowr toban kun oo doolar dhiibaan si ay u helaan baasaboor kaliya baasaboor nyaanyo oo Mareykan ah isagana maanta wuu ka tanaasulay ma u baahanay baasaboorkiinu dhahay waddankeega ay u filan waddankeega baasaboorkiisa hormargaas anaga xataa hadda waxaa khiiro u leedahay oo macnaha asleenahay baasaboor Soomaali wuxuu taagan yahay heer oo aad iyo aad u qaali ah waxaa laga yaabaa baasaboorkeen anaga aleena maanta inuu international noqdo adduunweynaha oo dhan oo ku faafo sababtoo ah ebel misdiijir baasaboor Soomaali wuu yar yahay laakiin maadaama maanta madaxweyneheena sharafta badnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qaatay baasaboorkii oo waddankiisa uu ka tanaasulay midkii hore ee Mareykan labada ka dhahno sababta ku kaliftay waxaa ka mid ah haddii maanta uu baahdo inuu shir ka qayb galo ama uu tago inuu Mareykan aado ma loo soo dhaweynaa sidii oo macnagtii oo madaxweyne kale looma soo dhaweynaayo looma soo dhaweynaa sidii erga maanta oo Mareykan tagtay looma soo dhaweynaa waxa loo soo dhaweynaa sidii muwaadin oo Mareykan ah sababtoo ah haddii maanta baasaboorkeen diblomaati uu wato oo waddanka tago calamadii loo babini waxa ibaabada loo furi waxa ku dhihi elborka qolal VIP la dejin waxa guest house yaal oo waxa la dejin oo caalami sababtoo ah baasaboor diblomaati uu wataa laakiin haduu wadalahay mid kan nyaanyoga xunka Mareykan looma soo dhaweyn sidii muwaadin haddii xataa meelaha shirka lagu galay waa la baari lahaa haduu Mareykan wadala laakiin midka Soomaaliya diplomaati haduu wato cid baareysa ma lahan waa la soo dhaweyn alcohol koolini maxaa ku dhaca haddii maanta dukaan yar xataa deyn uu leeyahay baasaboor Mareykan haduu wato waa la dacwee lahay xataa la yaaba safarkiisa inuu baaqdo la yaaba shirka meesha u tagin oo ka baaqdo marka waxaa kaloo aad u codsan lahaa madaxda kale dalka ha noqdo xildhibaan ha noqdo wasiir ha noqdo shaqaale dowladeed inay iska dhigaan baasaboorada ajaanibta ee wataan ay qaataan kan dalkooda si horumar u gaarno si aan adduunka maanta ula tartanno midda kale aadan u faraxsanahay mudan madaxweyne waxaad noqotay laan dheer sax ah
waan dheer kali la baan ku dhahay waan ka yimid in aan in aad u faraxsanahay marba wadan kale marba meel kale wadankayga raba passportkii aad iyo aad u faraxsanahay ina maanta meel walba ku aadi karo asigoo diplomatic asigoo mid kale oo caadi ah waxa kale oo aan arabaa in aan idin tuso ama video idin tuso markii madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo la dooranay wadankeena Soomaali loo dooranay madaxweyne madaxweynimo sida loo soo dhaweey si kal ilaab sida maxaa ku dhahay cirka la geebal tabsiibo dhulka laga qaaday marka xogaa yar videoasna la daawo aad iyo aad u maasan shan iyo labaatan cashamo aanan seexan waxaan u taaganahay waa isaga soo dhaweyntiisa kana caaji sameyno kana daalimeyno kaso laabano sida uu aragtay video waka sida qaabka loo soo dhabay madaxweynena qaabka loo soo dhabay qaabka loo doortiis ku dhacday oo sin ku guuleystay sida markaas uu bilaabay in uu passport Mareykan isaga celila ama isaga tanaasulaa waddada loo mar la u bilaabay xanaqdo madaxda oo ergada oo Mareykan si uu u tashto passportkan oo Mareykan isaga celiyo oo u qaato midka Soomaali diplomatic ah sida markaas uu bilaabay hadda doorashadiisa waxa ka dhiman adiga xilkiis halsan wax yar marka sidoo markaas u bilaabay la hadda ku guul dareystay waxa kale aad u jeclaa lahaa caruurtiisa iyo xaaskiisana in ayagana insha Allah ay ka waantoobaan oo macnaha passportkaas iska dhaafaan ee passportka Soomaali qaataan sababtoo ah waxba uma baahno sababtoo ah waxa waa nin maasha Allah oo muxiis mukarram musharaf ah oo passport Soomaali asto meel walba adduunka ka tago meel walba adduunka hore ka taga sababtoo ah dadka qaar tahriib ay u maraan dadka qaar naftooda u waayaan dadka qaar dhibaato badan u maraa si u helaan passportkaas Mareykanka laakiin isaga u baahneen maanta sababtoo wuxuu u baahan yahay malaa uu heystaa passport nabadda dalkeena maasha Allah wuxuu aad iyo aad u jecel yahay inuu horumar badan gaarsiiyo marka waxa la leeyahay madaxweyne aad u maasantahay welcome soo dhawow mar kale waxa tahay hadda laga bilaabo madaxweyne ama muwaadin sax ah dadka kale madaxweynaha hadda i daawanaya ama arki doona waxa uu sheegaa inay qaataan passportkooda in muwaadinimada ay u leeyihiin aad u maasantii inta uu ku doono videogan video dambo waxa ay leeyahay bashbash iyo barwaaqo nabad iyo nolol assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh oo hooyaa inaan waligay arkin madaxweyne Soomaali ee waddankayga sharafta leh Soomaaliyeed oo ah madaxweyne waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan si live u arkay madaxweynaheega ma garan karno dareenkeena qiiradeena aad bay u kacsan tahay qorraxdan taaganahay ma dareemayno saaka salaadi baan soo istaagnay waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhawow oo hooyaa inaan waligay arkin madaxweyne Soomaali ee waddankayga sharafta leh Soomaaliyeed oo ah madaxweyne waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan si live u arkay madaxweyneega ma garan karno dareenkeena qiiradeena aad bay u kacsan tahay qorraxdan taaganahay ma dareemayno saaka salaadi baan soo istaagnay waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhawow oo hooyaa inaan waligay arkin madaxweyne Soomaali ee waddankayga sharafta leh Soomaaliyeed oo ah madaxweyne waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan si live u arkay madaxweyneega ma garan karno dareenkeena qiiradeena aad bay u kacsan tahay qorraxdan taaganahay ma dareemayno saaka salaadi baan soo istaagnay waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhawow oo hooyaa inaan waligay arkin
مدحوينا سومالي ودن كي شرفت له سومالي وها مدحوينا وها ما أنت أبي أبو فرعسنا هنا سلاي فوارك مدحوينا ما قرن كنا درين كنا غير لنا أبي وكعسن تاي ورح لنا تاينا ما دري ما إنه ساك سلاتي وسوي ساينا وعن كلنا نايم مدحوينا سانو أو هيا إن أنا ولقي أركن مدحوينا سومالي ودن كي شرفت له سومالي وها مدحوينا وها ما أنت أبي أبو فرعسنا هنا سلاي فواركي مدحوينا ما قرن كنا درين كنا غير لنا أبي وكعسن تاي ورح لنا تاينا ما دري ما إنه ساكي سلاتي وسوي ساينا وعن كلنا هاي مدحوينا سانو هيا إن أنا ولقي أركن مدحوينا سومالي ودن كي شرفت له سومالي وها مدحوينا وها ما أنت أبي أبو فرعسنا هنا سلاي فواركي مدحوينا ما قرن كنا درين كنا